gudoomiyaha degmada Dayniile iyo wakhtigu hoggaaminayo ayaa kormeer ku tagay deegaano hoos yimaada degmada Dayniile oo maalmihii dambe lagu sheegay in ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Deegaanadu gudoomiyaha kormeerka ku tagay maanta waxaa ka mid ah Mukayga, Shawriga, Googooye, Saqiir, Basro iyo kuwo kale oo badan oo warar soo baxay ay sheegayeen inay joogaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa inooga warbixiyay ujeedka kormeerkoodu waxan baarsan yahay isla markaana beeniyay in deegaanadani aysan ku jirin gacanta Al-Shabaab. Maanta waxaan kormeer u soo aadnay beerihii iyo soonihii Dayniile ee xuduudka ka leh degmooyinka kale oo amnigeeda iyo waxeeda aan xaqiijinaynay. Kormeerkii ilaa xad waa soo marnay beeraha dhan ilaa iyo wabiga waa soo marnay, wax hadda aan ku soo aragno ma jiraan. Waxaaba laga sheegayaan hadda markii ama la maqlan ama arkaan waa iska carraanba. Shabaab meelaha soo galgalay waxba la sheegayaa, wixii hadda waa waxba kama arag. Maalmo dhaweyd inkastoo ay soo galgaleen oo meelaha dagaal yar ay nagu dhex mareen, laakiin maanta waxaan aragno ma jiraan. Sidaadanaan raadka ugu hayn doonaa haddii maalmaha dhan waxba ma arkaynin. Maantana hadda kormeerkii guud aanba sameyno geeskaas ilaa geeskaas waa soo wada marnay. wax hadda dhib ah oo ka jirana ma jirana, amaanku waa 100%. Wallaahi wabiga ka shishay joogeen oo adiga 2 sano ka hor aanu arradan ka bixinay beeraha iyo meelaha wax joogjoog jiray oo ummadda ku dhibi jiray. Markii aan wabiga dhaafsiinay, haddana maalmahana waxaan ula sheegay in xoogay ay soo gudbaan oo mar ay doon ku soo gudbaan oo ay soo galeen wabiga ay soo dhaafeen. Marka insha allahu haddaan ku soconaa annaguna markan wixii ka dambeeya wabigan dhaafi doona haddii Alla yiraahdo, maadaama ay beryahan keenaan in wabiga soo gudbaan. inuu wabiga xagga ugu gudbi doonaan rajaynayna haddii Alla yiraahdo, wixii maanta ka dambeeya. Annagu waxaan Shabaab ahayn oo meeshaan isku aragno ma jiraan. Waa Shabaab ciddi qor wadata oo aan ciidanka dowladda ahayn. Waa Shabaab, waana la iska celinaa. Qof lagala gorgorooto maaha, ma jirto deegaankan amnigiisa. Qofkii qor wata oo hadda raba inuu Shabaab la saftana cidna kama haysata hala soo saftaano, waana la iska celinaa. wax Alla wixii qor wata oo annaga aanan ahayn ciidamada dowladda, Shabaab aan aqoonsannahay. Shabaabna wax naga dhexeeya, wax laga sheekeeyay maaha. Ma aan isu sheegayno sabab dilaan laga dhexeeyay inaan dagaalano, waana la iska celinaa. wixii qor la soo galay deegaankaas oo ummadda shacabka iyo ciidamadaba inay ku hujumaan isku dayaa. wax shaqaa hodan ka jira huma jiraan. Shabaab unbaa soo galay, iskina waa laga baxshay. waxaan maalmo dhowey Shabaab waa soo galay oo meeshaan ku dagaalnay, waana laga baxshay. haddana way u jeedin hadda meesha aan joogno iyo meesha aan soo marnay saakii qaybahaas kala duwan oon tagnay. intaba inaan Shabaab soo arkina adinka indhihiina macalinka kule inkaga sheekeymaa taas. insha allahu waxaan isku dayaynaa inaan uga daba tagno meelaha ay ka yimaadaan. amaba isku dayaa inay deegaanka dad ka mid ah inay inta qoryo iyo u keenaan risaas ay ku carqaladeeyaan ama ay xog ka raadiyaan. waxaan tuhmayna waa iska jiraano badan, laakiin wixii maanta ka dambeeya ayagaanba soo gudbi doonin meeshaas. waxayba dad u sheegaan horta bartii joogaan ugu tageen hadii lahayd. wallaahi annaga wixii kulli gaaray ayagaa laga rabaa inay sheegaan. annaga waxay naga dileen ma jirto. annaga laba nin naga dhaawacantay oo dhaawac fuud ah weliba cid kale wax naga gaarin ma jirto. ayagana kulli meesha ay joogeen iyo ka raacdeenna waa ka bixinay. wixii ka dhintay wixii ka dhaawac ayaga u taala, annaga wax shaqa kuma leh. deegaanadan hadda uu booqday gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa dhowaan waxaa lagula dagaalamay dagaalyahana ka tirsan ururka Al-Shabaab, balse hadda dhammaantood waxay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Dayniile. Safiye Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.